السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وسلامتين أرضية ملك استود شوكتان وحيسدني يجوه الرئيسي مادة السجان تامة في الصومالية وحيسوق كندم بيسي هدو إلى هبنا كيل لي هاي كورونا فارسكا أنت كوه الرئيسي عشان رده إنه هالكي أي تاجناين أيوم بينما أنت كسب بلابنا waxaan ku dhex jirnay cutubkii weynaa ee ahaa heesawleeda haddaynu casharadii hore wax yar iska xasuusino heesawleedu waxaan ku soo qaadanay intii hordhac ahayd waxay tahay iyo suugaanta halkii kaga jirto iyo kaalintay ka qaadato suugaanta iyo qaybaheeda kaalintay ka qaadato muhiimadda ay leedahay sida ay ku curato halkay kaga jirto suugaanta marka loo eegayo sida curinteeda waxa soo dhaw waxaan ku soo qaadanay casharadeenii ugu horeeyay sidoo kale casharadeenii ugu horeeyay waxaan ku soo qaadanay qaybo kamid ah heesawleeda waxaan soo horeysiinay heesawleedu laba qaybood ayaa loo qaybiyay heesawleed loo qaado heesawleed xoolaha ama hees xoolaad iyo heesawleed loo qaado farsamada oo hees farsamaha heesawleedii xoolaha loo qaadiyay waxa ugu badsada baynu hadii jeer ugu badan geela sababtuna wax kale ma ahayna geelu waa ugu manaafacaad badan yahay waana ugu dheef badan dib badan yahay marka xagga dhaqashada laga eego sidaas darteed buu ku qaatay heesaha ugu badan isla markaana loo curiyaa hawlihiisa kala gedisan waxaynu soo qaadanay oo kamid ahaa heesaha aynu soo qaadanay geela kow heesihii waraabka ahaa ama shubaashi baynu qaar ka soo qaadanay laba waxaan soo qaadanay heesihii geediga marka geela la geedigelinayo ama socodka dheer ku jiro tusaalayaal badan oo aynu ka bixinay waxaanu soo qaadanay caraabihii iyo marka la galab carruusiinayo geela heesaha loo qaado ama loo tiriyo waxa kale inuu tusaale ka soo qaadanay heesaha Allahumma musta'an marka geela marka geediga la gelinayo marka la caraabinayo marka la shubayo shubaasha ku jiro intaaba tusaaleyn ka soo qaadanay waxa kale oo aynu doonaynaa in yara dul istaago casharadeenii hore oo isku soo xidho hees hawleed guud ahaan sababaha loo tiriyay iyo ujeedooyinka ka dambeeya waxaynu ku soo koobnay haddaynu dib isku xasuusino saddex qodob oo muhiim ah qodobka koowaad wuxuu ahaa ujeedada ugu weyn ee hees hawleed loo curiyaa waxay ahayd in la isku dhaafiyo dhibta ay hawshaasi leedahay la isku dhaafiyo hees hawleedu waa hees gaagaaban waxay ka curataa marxalad shaqo oo marka la hayo gacmaha lagu hayo ujeedooyinka ugu waaweyn loo curiyo waxa kamid ah in hawsha dhibteeda iyo culayska ay leedahay la isku dhaafiyo si aanay dadku had iyo jeer culayska iyo rafaadka hawshu leedahay aanay ugu caajisin ama u dhibsanin waxa kale oo ujeedooyinkeeda kamid ahaa hees hawleeda ujeedooyinka ugu waaweyn loo curiyo ama laga faa'iideysanayo fariimo ayaa la isugu gudbiyaa ku saabsan hawsha la qabanayo مثلا haddii xoolo loo heesayo hees hawleeda loo qaadayo waxaad ka garanaysaa fariimo fara badan oo hawsha ku saabsan iyo xoolaha loo heesayo tusaale ahaan wuxuu inuu geel yahay ninka markuu hees hawleeda yaqaano isagoon hawsha u jeedin ama aan indhihiisu haynin heesta meesha ka baxayso dhigtiisu maqashayba wuxuu ka garan karaa hawshaasi inay tahay hawl xoolaad xoolaha si la waraabinayo ama loo shaqeeyo inuu geel yahay ama loo yahay ama ari yahay wuxuu kaloo garan karaa shaqadaasi inay bilow tahay inay bartan tahay iyo inay dhamaad tahay waxyaabaha kale cajiibka ah ee hawleedu leedahay waxay ahayd waxa kaloo la isugu gudbiyaa fariimo dhaafsiisan hawsha oo fariimo bulsheed oo nolosha bulshada qayb la xad ka qaata مثلا tusaale ahaan marka ay haweenaydu haruurka tumayaan mooyaha marka haweenku tumaya iyadoo mooyihii tumistiisii lagu jiro ayay haddana fariimo wax ku oo la gudbinaysaa daayirtii marka hareer tubnayd ama se hablihii ay dhashay ama cidii marka ay mas'uulka ka ahayd tusaale waxa kamid ah saddex markay haruurka tumayaan heesaha tiriya waxa kamid ah saddex kaaga diga kaaga deyriyaya kaaga diindhigaya ninka gaaban ha guursan oo waxaadan u guursan hadduu geelu cadhoobo maraqsaarka ma gaadho gunduhu ka dhaya ninka dheerna ha guursan hadduu ninka dheerna ha guursan hadday gaajo timaado gurigu iskugla ninka geesiya ha guursan
haddii geela la qaado gebgeb buu ordaayo gegadaa la dhigaayo gobla buu ku badaa bal hadda hooyadaa u fiirso haruurkii iyo waxanba way dhaaftay oo waxay fariin u gudbinaysaa inanteedii xilligaa guurijoog ahayd ee gashaantida ahayd oo ay leedahay hooyoy haddaad iga dambayso 3 iska ilaali ninka gees gaaban ee guursan bay leedahay sababtaadan guursan wax kale ma aha waxaanu ku laacin bay waxa la xuquuq qabanaya ma jirto hadduu matalan geelu cadhoobo kaliya maraqsaarka gaari maayo bay tiri waxa inantii dhagahay ku qaadaysaa inta haruurna waa la tumayaa garo waa fariin dhammaystiran waa message ay hooyadu u gudbinayso inanteedii ay dhashay waxa kale u sheegtay ninka dheerna iska ilaali bay tiri ha guursanay ka sii dheer ee daadka uu sii dheer dharka islaame midna waa qurux midna waa dhar xad dhaafa kaana ha guursan bay tiri oo maxaa dul guursan waxa islaantaas ugu sheegtay waa nin jileec bay tiri oo haddii ay hawle timaado reerku guuro gaajadaan ugu dul qaadano meel uu isku glibay tiri waxa kale islaantaasi fariinta ku dartay ninka geesigaana iska ilaali bay tiri hooyaa guursan su'aasha meesha ku jirta baadeeg qof kasto aqli leh wuxuu soonayaa islaanta inanteeda geesiga u diiday maxay ugu diiday iyadii baa sababaynaysa waxay tiri haddii geela la qaado dagaal bay yimaado gebgeb buu ordaayo intuu ismaqiiqo gegada saa ku galaayo markaaba waa la dilaayo markaaba uu dhintaa oo xaggaasi waxa kaga amaan mudan fulaha oo Soomaalidu fulaha halka amaan u haysaa tiraada fulaha habartiiba ma goblanto taa ka soo horjeedkeeda waxay noo muujinaysaa geesiga inay habartii markaa goblamayso islaantaas iyadoo 3 sababood labay mooyaha heesta ay naqanay mooyaha ay ku tumayso ayay fariinta dhaxalgalka uga tagaysaa haweenkii markaa yaryaraa ama se hablaheedii markaa garab joog taasina waa taa maxaad iga haysaa laba ujeedo ta koobaad oo ah in hawsha iyo rafaadkeeda iyo daalkeeda la isku dhaafiyo iyo tan labaad oo ah in fariimo wax ku ool ah oo hawsha ku saabsan ama se nolol maalmeedkaba ku saabsan la isugu tabiyo waxa kale oo ay hees hawleed ujeedooyinka loo tiriyo ama loo qaado kamid aha in lagu xasiliyo duuyada markaa hawsheeda faraha lagu hayo ee meesha tuwan in lagu xasiliyo oo marka xoolaha loo heeso iyo marka loo heesin si uma wada laqmaan si uma wada cabaan si uma wada daaqaan awrka marka la rarayaa daan loo heesin si uma wada fadhiyo uma xasiloona waxaad garanaysaa marka heesto inay ka qayb qaadanayso qabashada hawsha la qabanayo inay qayb libax la ka qaadanayso inta marka soo dhaafa hadaba maanta bal waxaanu imanaynaa casharkeennii oo daba socda casharadii hore ee aynu geela ka soo qaadanay geela waxaynu soo aragnay heesihiisii hore oo dhan hees hawleedda geela loo tirinayo markaad geel ahaan ka timaado waxaad daba socotaa 3 su'aalood baa muhiima marka aad baranayso hees hawleedda inaad maskaxda ku hayso 3daasi waxa weeye heesta meesha kuugu qoran maxaa loogu heesaa inaad ka garanayso heesaha kale maanta de geel ba halka kuugu qoran oo waad garanaysaa wuxuu inuu geel yahay laakiin haddii loodii arigiidii iyo magashi la isku ka wada daro su'aashaasi waa muhiim maxaa loogu heesaa inaad meesha ka dhex garan karto waxaanad ku fahmaysaa sunnad ama baadisoo heestaasi leedahay ama ku dhex qarsoon ayaad ku garanaysaa waxaan loo heesayaa inuu shayga yahay xilliga loo heesayaana inuu xilliga yahay su'aasha markaa ugu horeysa midka maskaxda ku haynaysaa markaynu heesta dhiganayno waxa weeye maxaa loogu heesaa kow goorma loogu heesaayo su'aasha laba fariinta ay heestani gudbinayso ama aynu ka faa'iideysanaynaana maxay tahay waa 3 su'aalood ee ugu badan ee hees hawleedkaaga iman kara hadday imtixaan tahay ya hadday kadis tahay ya hadday laylis tahay ya hadday waxqabad iyo assignment lagu diray tahay intaba 3 su'aalood baa ugu badan deemika ta koobaad jawaab uma baahno maxaa loogu heesaa waa geela goorma loogu heesaana de way ku qoran tahay oo waa xilliga daajinta taynu ku raagaynay markaa imika heesaha meesha inoogu qoran aynu kala baxayno een doonayna inaan isdhandhansiino ardayow waxa weeyaan waa maxay ujeedada ama fariinta ay tabinayso heestaas bal haddaba heesahan daajinta daajintu waa marka la xoolihii ay meel shahid daaqayeen hawdkii ku jiraan ama se dhulkii banaanaaye sudihii ay joogaan xoolihii daaqayaan ayaa heesahan loogu dhuftaa loo qaada iyagoo daaqii ku jira heesaha haddaba daajinta sunnada ugu weyn ee lagu gartaa waxa weeye waxaad ku dhex arkaysaa inay heesihii lafteedii ka dhex muuqato ereygii daaqsintu oo wixii baad halkan ka dhex aragto in la daajinayaba kow
ama inaad ku aragto dhirtii noocyadeedii kala gegedisnaayay geelu daaqayay qaar ka mida inay meeshaba ku suntan yihiinoo la soo qaadanayo midhya laba oo hees waliba midh ka sheekaynayso waxa kaloo aynu ku qaadanaynaa habdhaqankii geelu u dhaqmayay marka uu daaqayo ayaad haddana wax ka dhex arkaysaa oo xoolo kasta habdhaqan bay leeyihiin markay daaqayaan habdhaqan bay leeyihiin idahoo kale haddaad ka soo qaadato waxay caan ku yihiin foorar inay dhulku sidaa u tuustaan oo aanay madaxba kor u qaadin waxaa loogu heesaa deyla foorara adoo foorara oo aan filanayn foorihii gugu fooda kaa qabay oo na kala furay foorarkaasi xoolaha idaha iskale waxaad kaloo arkaysaa in riyahoo kale ama selooda cawska iyaduna ay carabka sidaa ugu laabayso ayaad arkaysaa waxaad arkaysaa geeska matalan geedalaaca oo kale geelaad ku arkaysaa geelu inuu mar walba geedahaa sare uu isagu ku caan yahay oo mar walba xoolaha had iyo jeer ugu geedalaaca badan lihi inuu yahay geela waayo waa waxaa ilaahay marka horeba luquntiisa kala bixiyey samays ahaanba kaga duwan xoolaha kale bal haddaba halkeennu kaalay intani waa tusaale wax alla waxa halkaa kugu qorani waa tusaalayaal waxa tusaale loogu qoray waxa weeye si aanad ardayo ugu qaadanin afartan xabe meesha ku qoran ama dhowrkan midha meesha ku yaallaa inaanay heesihii daajinta geeloo dhani meesha kuguma dhanna maade kasta waa sidaa waxa lagu dhigayaa wax yar laba su'aalood markaad wax ka shaqeys maadooyinka had iyo jeer technicalka wax laga shaqeynayo xisaabta iyo physics-ka iyo laba yaro su'aalood baa lagu qori labada yaro su'aalood baa lagu furfuriyo macallinku ku tusi boqolaal su'aalood oo buugta ku qoranaada laga rabaa inta yari markaa waa inoo tusaale markaynu intaa qaadano waxa laga rabaa inaad awood u yeelato boqolaal heesood oo kale oo daajinta geela inaad ku garan karto baadi socda iyo sumada ku jirta inaad ku garan karto kow bal hadee wuxuu ugu heesayaa hadba laba geed kii hadweyne hadoodilan raac hadba laba geed kii hadweyne hadoodilan raac geelu mar alla markuu daaqayo horta hawd buu u badan yahay geedweyntu ku badan tahay qodxaha leh geed waliba geedku ku hadhacsan yahay ee uu ka damalsan yahay ee uu ka magool badan yahay uu ka laama fiican yahay ayuu geelu ku samaadaa ayuu raacaa waxaad arkaysaa dhowr neef oo geed ku kulmay oo geedkii intay dhinacyada ka xiireen ka tegayo geed kaloo ka hadoodilan haddana sii raacaya sumadii buu inoo sheegayaa wuxuu leeyahay hadba laba geed kii hadweyne hadoodilan shaqlan macnaha raac waad garanaysaa wuxuu markaa inuu daaqsintii lagu jiro waad garanaysaa fariintay gudbinaysaana waxa weeyaan geelu mar walba inuu naqraaco oo uu geedaha kala doordoorto oo uu ikhtiyaar daaqo oo meeshu tahay berisamaad lagu jiro ee geeduhu hawran yihiin aanu geed keliya ku egaanin iyo faran keliya aanu ku egaanine uu geedaha naqa wanaagsan la raaco ayay heestu inoo sheegaysaa hadba laba geed oo kii hadweyne hadoodila raac bal hadda tan labaad eeg meeluu mayay helay oo mid kala miray oo marooriyo geeda mulaya leh marmaroojaay meeluu mayay helay geel had iyo jeer waxaan laga waayay meel barwaaqah uu naqraacayo geelu marka la xiriyo geel had iyo jeer sida xoolahan kale xeer uu laguma hayo waa geel xoolo ka madax bannaan in gacan bini aadan sidaan loogu hayo xero lagu soo xariyo aroorta laga foofiyo geelu wuxuu u badan yahay waa la xirgeeyaa waa darajooyinka uu xoolaha kala dheer yahay marka la xirgeeyo ee meel fog loo foofgeeyo geela meesha loo foofgeeyo isagaa naqraaca oo meesha mar walba way la roobaad ama naacawdii xareed ka urinayo ama higilkii geedaha halka ka arkayo ayuu raacayo lagama kara geel xataa haddii ka soo leexilaysnaa lama karo sidaas darteed ninkani wuxuu leeyahay uu ku suntayaa sheeheestan meel uu mayay helay oo mid kala miray roobaba iskaga daba daay mayayga waxa la yiraahdaa waa roobka aroortiida subaxdii sida ka saaka daay oo kale waa mayay ee lagu waabaristo hadduu habeen daana gudguday iyo miraale iyo baa la yiraahdaa marka meel uu mayay helay roob arooriyaad ku baristay oo mid kala miray oo haddana habeennimo mid ku daay oo marooriyo geeda mulayale markay waxa soo nimci iskaga daba dhaceen geedihii ay marooradu ka mid ahayd iyo kuwa kaloo aad u baxay mulayga waxa la yiraahdaa geedaha aan hortii la taaban ee arjawdii ku taalee sida wanaagsan u baxay marooraduna waa geed ka mid ah geedahan geed saarka la yiraahdo geed saarku waxa weeyaan
waa geedahan qadowga iyo ay ka midka yihiin dhilowyahanka iyo ay ka midka yihiin geedaha ku maran ayaa la yiraahdaa geed saarka marooradu waa geed saarka kamid ah dhadhankiisu waa dhanaan dadku siyaabo ka yar oo kala duwan bay u isticmaalaan meelaha hawdka oo manaha ah dadku way deertaan oo waa la dhanaansadaa meelaha qaar waxa laga deertaa maydhax siibsiiban oo weelasha iyo wixii la mid ah yaa laga tolan jiray geeluna uu ku jeel baxaayo maroorada uu daaqaayo uu jecel yahay sidaas darteed buu geedaha maroorada meesha wuxuu yidhi markaa meel uu mayay helay oo mid kala miray oo marooriyo geedo mulaya leh marmaroojay tii sidaa u daaqaysay wuxuu inay daaqsin tahay markaa way iska cadda waxaa geedaha mulayga leh iyo nimcada raacay inuu geel yahayna way inoo caddahay soo bal hadda tan labaad eeg markuu himirtiyo tan saddexaad hareeriga cuno habeedin ogey markuu himirtiyo hareeriga cuno habeedin ogey himirtiyo hareeriguna waa laba geed oo kale himirtu waa geed sal ballaaran oo midho waaweyn oo kuskuusan buu bixiyaa waa laga qaraabsadaa geed qaraabku ka mid yahay jiridiisa iyo laamihiisa adagna waxa laga qortaa fandaalada iyo gudayaasha iyo dhurayaasha iyo wixii la mid ah ayay Soomaalida hore ka qorin jirtay himirta hareeriguna waa geed weynta ka mid oo aan qodax lahayn geela labadaba aad u jecel oo daaqa labada markuu geelu daaqo ayuu habeedin og yahay habeedu waa kaadidi marka meeshan imka habeedintu habeedda marka la yiraahdo geela habeedu waxay ugu jirtaa meel sare oo aynaan inagu malaysan karin bay geela ugu jirtaa murti Soomaaliyeed oo labaali ah baa waxay tiraahdaa geelhan habeedin iyo haween aan buraanburin labaduba halkoodii may gaarin bay Soomaalidu oran jirtay geelan habeedin iyo haween aan buraanburin labaduba halkoodii may gaarin waxay u jeedaan nacam haweenkuna darajada ugu sareysay barigii hore lagu qiimeyn jiray waxay ahayd haweenaydu markay maskaxdeedu gaadho heer ay buraanburi karto geelana marka halka ugu sareysay noloshiisu ugu wanaagsan tahay waa geel habeed leh oo bahashay sidaas kugu gaashiyo casku casay sidaa darteed waxaad garanaysaa geela markay xaaladiisu wanaagsan tahay ee uu meel fiican oo daaqo inuu darajada ugu sareysa gaaro habeediyo markaasuu ku amaanaya wuxuu leeyahay markuu himirtiga hareeriga cuno tii habeedin ogeyday ee nolosheedu meesha ugu fiican ay gaari ogeyd habeedu waa qurux xagga geela de xagga reer magaalka laakiin waa nijaas iyo wax fool xun oo qarmuun oo dadka qaar ay ku sheegaan niman geel aqoonin baa geel yaa la yidhi waxaasi waa geel oo gabdhaha laga bixiya markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi ma waxa isku kaadsheen foosha xulle ayaa laga bixiyaa hablaha isku kaadsha ninkaas habeedinta dadka reer guuraaga ah ee xoolo dhaqatada ee deegaanka ay degan yihiin ama deegaanada geelana habeedu ammaan baabay geela u tahayba oo hees hawleediisa shubaasha waxaad ka arkaysaa iyadoo habeeda la dacarsanayo la udgoonsanayo oo uu leeyahay umul wiiliyo aroos ma yihide xagu unsigu kaaga soo uray unsiga uu sheegaya unsi kala ma waxa weeyaan waa habeedii baa ka soo kamkamaysa marar kale waxa kamid ahayd heesaha siniinta udgoon wayna saaqday ma isaga sida oo sibraha kule bal hadeeg wuxuu ninkaasina sheegaya habeedaasi inay leedahay ur udgoon oo sufuuro wanaagsan oo geel jiruhu hadii aanu urtaa urin xaaladiisu baan wanaagsanin marka geelo habeeda sidaa loo jecel yahay ee wanaagsan wuxuu keenaa buu leeyahay markuu himirta iyo hareeriga cuno labadaas waa amaan uu ku amaanaya daaqina uu ka dhex muuqdaa oo adiga arkay himirta iyo hareeriga uu cunayo waa daaq wuxuu inuu geel yahayna de waa ku cadaho habeedii baa meesha kugu jira ku sii soco waxa halkan haddana inoogu heesta afraad wuxuu halkaa ku suxusaya geelu mar walba deegaanada aan xoolaha kala gaari karin marka la idaaqayaan ayuu gaadhaa waa kaymaha dugaaga badan leh libaaxa iyo goosho halka is dhex hurdaan ayuu isna daaqaa dabadeedna isagoo arintaa ka dardaar warinaya wadnahana farta ku haya isla markaana ka waaninaya oo aad moodo inuu dhagta ugu sheegayo neefkii geel ahaa ayuu leeyahay ayga guunkiyo ay gooshu ayga guunka ah ee ay gooshiyo gaanigu hurdaan goray miratooy annahay geyn adnaha u geli ayga guunka ah ee ay gooshiyo gaanigu hurdaan goray miratooy annahay geyn
adna ha u gelin goray waa hal magaceed goosha iyo gaaniguna waa labkii iyo dhidigii libaaxa weey oo goosha waxa la yiraahdaa inta ay yar tahay inta aan curan gaanigana waxa la yiraahdaa labkeeda la dhigeeda ah ee isaguna aan curan markuu weynaado aar baa la yiraahdaa markii gooshu weynaatana qarari baa la yiraahdaa dhashay dhalaana caga baruur baa la yiraahdaa shanta magac baa libaaxa u diiwaan gashan marka wuxuu leeyahay ayga guunka kaynta gaamurtay ee aan cidi hortay gelin ee gooshiye gaanigu isbarbar hurdaan waa libaaxyadii goraydii miranaysay ee halka daaqaysay Allah kugu dhaariya anna haygeyn adna ha u gelin marka wadno farta ku hayada wuxuu ka baqayaa geelan inuu libaaxyo farfadhiyo oo la galo waa kuwa lagu daajiyo weey waqtigeenu iska kooba waan dul marayaa xiisadaheenu kullay way soo noqon doonaan inta coronavirus ku jiro kamaradaasina way soconaysaa arday hadhayalsanina biliis waxaas hoos u eega waa waxaad ku dagaal galeyseen ee imtixaanada kaga baxaysaan waa casharadii iskuulka lagu dhigay oo daaha dabadiisa lagaaga soo dhigayo sidaas daraadeed marka tusaalayaasha lagu siiyo inta kalena adigu sii wadwado tashanaad haddaan raaciyo bal haddee mareega indhuhu waa muraayade ha marmarinoo maraaga ha gelin mareega waa hal buuga jeedaa garo wuxuu leeyahay indhuhu waa muraayad oo daway naga arkayno indhuhu waa wax nugul qodax iyo wax la galgaliyana ma qaadi karaan hadii jeerna geelu wuxuu u badan yahay inuu qodxeedka daaqo sidaas darteed geedaha uu sida u falfaleeynaya ee qodaxdu duulayso ayuu uga cabsi qabaa inay indhaha ka galaan fariintanu markaa faraya oo hashii kula hadlaya heesawleedu laba siyood bay u dhacdaa labada siyood sida koowaad waa qofayn in neefkii lagula hadlo la leeyahay neef iyo sidan yeel oo la qofaynayo iyo in fariin laga gudbinayo oo hoga tusaale neefkii wixii uu geeyay wixii uu gudo fariin laga tabinayo oo labadaas siyood kuwani markaa waa kuwa hasha kula hadlay wuxuu leeyahay mareego indhuhu waa muraayade ha marmarin oo maraaga ha gelin maraaguna waa geed qodxeedkii baltaneeg sidii bahalkii baabusha lahaa meel bannaan iyo boodhis laga doy geelu waa wax gelgelin jecel hadii sheerna meelaha bannaanka ah ee aan xoolaha kala daaqin ayuu daaqaa mar alla markuu daaqiisa iyo waxyaabaha iska wato waxoogaa ku yar nasto ayaa waxa dhacda inuu sameeyo geelu meel yar oo bannaan oo burciida hadduu helo inuu iska gelgelimaysto dadka hadii jeer sii ku urgalaa waxay yiraahdaan dulinka iyo waxyaabahaas ku badan oo qofka bini aadankiiba inuu iska xoqxoqdo waa ka jecel isaguna waa xoqxoqashadiisa bay yiraahdaan oo adigu waa iska cilmi dhagoodkuun bay waxyaabahaas ugu soo gaadho waxay nooga xogogaalsan dadka hadii jeer xoolo dhaqashada ah marka geelu gelgelimeysiga hadii jeer lagama waayo sidoo si la midana dugaagana waxa ugu gelgelimeysi badan bahalka libaaxa la yiraahdo sida darteed buu isugu ekaysiinaya ninkan iyo wuxuu ku leeyahay sidii bahalkii baabusha lahaa meel bannaan iyo boodhis laga doy tii meel bannaan iyo meel boodh ah uu sidaa ugu gelgelinaysay bal hadda tan kale eeg markuu dabadiyo dambeedada lulo kayma daran liya dalsan buu helay yaa salaam markuu dabadiyo dambeedada lulo geelu markuu xasilo ee uu geedo fiican helo ee uu sidaa ugu lisay aan cidi ka dhaxgelaynin dabadu sawlula sida uu waxay muujinaysaa inay u dhan tahay oo aanay waxba ka dhinin sida darteed buu ugu suntay wuxuu leeyahay markuu dabadiyo dambeedada lulo geelu dambeedadu waa candhada labadii naas ee dambe kayma daran liya dalsan buu helay darantuna waa geedaha lagu jeel bixiyo oo waa geed gaabka oo qaybta ramaaska ay raacsan tahay oo mid dhadhankeeduna waa dhanaan una ku jeel baxa marka meel wanaagsan buu daaqaybay ayay muujinaysaa buu leeyahay bal hadda taneeg sidii ari badan oo ban lagu furay baa la dheerow haygu baahina isku soo bay heestaasi waxaan xasuustaa imtixaanadeennii la soo maray sanadadii hore laga soo maray waxaan u malaynayaa 16 ama 15 labada mid ahaan inay tahay ayaa lagu soo daray dabeedna waxa la yiri sheeg waxa loogu heeso ardaydii waqtiga imtixaanka galisay nasiibka way heshay markay arkeen ariga markay arkeen maashi way ka qaldantay waxay yiraahdeen waxa loogu heeso ariga loogu heeso way isdaba mareen markii la saxayay arigan waxa meesha loo keenay waaba ekeey oo waa loo ekeysiinaya oo wax shaqo iyo shaqo ku leeyahay ma jireen geel baa loogu heesaya oo la leeyahay sidii ari badan oo bal lagu furay ari fara badan oo tirooyina oo ban sida loogu sii daayay baa la dheerow haygu baahine
isku soo baydh war bahal yahow dhaadheerahay igu foof xumaan isku soo baydho uu soo dabaalaya marka wuxuu waa geel laakiin si ariga waa ekaysiin haanu bay ugu jirta marka roobdo ee ramaas baxo laanta rucubta ha sii ruugina raaxay taare bal hadeeg wuxuu leeyahay marka roobdo ee ramaas baxo ramaasku waa cusubkii iyo ugubaadkii sida uu soo baxo mur yiraahdo laanta rucubta ee qoyanaysa u jeedsanay arjawda leh ha sii ruugino ha ku raagine raaxay taabal reebo xabada ka tag buu leeyahay maanto dhan buu geeli daaqay maanto dhan isagoo ku wada ayuu xilli maqrib ku dhaweey buu doonay markaa inuu ka dhaqaajiyo wuxuu arkay neefkiyo sii wada oo sii daaqayo sii macaansanaya uu kaga furfuraya markaa heesta wuxuu leeyahay marka roobdo ee ramaas baxo laanta rucubta ha sii ruugine raaxoy taarreeb raaxo markaa waa hal magaceed baa halkan ugu jirta hablahana waa loo bixin jiray oo wanaag baa magaca loogu bixin jiray inta haddaynu kaga nimaadno ardayga waxa halka ka garatay hees hawleedka qaybaheeda kala duwan qayb walba wax lagu gartiyo baadiso ayaa la socota hees hawleeda waxa loo qaadayo iyo xilliga waxa loo qaado iyo fariintay gudbinaysana heestiyada is sheegaysa mar walba oo isfasiraysa adiga waxay kaaga baahan tahay inaad u fiirsato isla markaana taqaano dabciga iyo waxyaabaha kala duwan ee xooluhu ku kala gedisan yihiin heestaasina markaa si aad sumadeeda u soo saari karto inta haddaynu haddaba kaga nimaadno halkan waxa ku yaala laba yaro su'aalo labadaasi waa tijaabo bal waxaanu dirayno iyo waxaanu soo dhignay iyo kamaradaasi iyo waxa hawl dhacday inaad la socoto iyo inaanad la socon labadaas su'aalo si looga soo jawaabaan ku garan doona hadduu Ilaahay yiraahdo labadaada laga rabaa caawa ilaa britoolana jawaabta waa inaad soo dhigtaan halkii groupka inaad soo dhigtaan la idinka helo ardaygii labadaas su'aalood jawaabtooda isku soo daya waan nood garaysanaya waan la soconaya waxaan ogaanayaa ardaygaasi inuu la socdo xiisadii ardayga laakiin aan waxanba tororog u haystee sidii asmaloof ugu dhageysanaya ama musalsalka loola soconayay inuu noolo yar socda ee tororog ee isdhaafdhaafiya halkaa ka meedha iyaduna tiyo madbaha ku jirto oo xashiisa halkaa soo dhigatay fisikskii loo dhigayo waxa la kala macaashii waru hayna way ka soo bixi halkaasi ka soo bixi laakiin mid baan anigu idin sheegaya arintaasi waa arin muhiim ah Soomaalidu waxay oran jirtay saaftin loo kordhigay ciid doqon baan u garan hilib wax alla waxa qofka bini aadamka waxa ugu wanaagsan waxa uu gacantiisa ku haysto muhiimadda ugu weyn ee leedahay waad soo ceeshan kartaa waad dawlad garaysan kartaa waad bustahaaga hoostiisa adoo ku jira yaad xiisadii Soomaaliga halkan ugu dhigay oo aamus si xaqan soo egta lagu hayay dhigan kartaa sidaas darteed baa haday waqti yar siiyo u hawl galo intaas idinta laay labadaas su'aalo jawaabtooda raba kow horta waxa labada su'aalood wax kale laga maro labadaniba casharkan ay la socdaano geela loogu heesaa xilliga la daajinayna waa loogu heesaa labadaas su'aalood marka jawaabtoodii kaama doonayo su'aasha saddexaad baan ka rabaa hees walba bal fariinta ay gudbinayso ayaad soo sheegaysaa sharax guud ka bixi hees hawleedyadan fariinta ay gudbinayaan ta koobaad wiilu cagagsaday caata badana cawsu daaqayna cusaybkiisa iyo caarada maqan hada fariinta halka ku dhex jirtay waxay heestu ka sheegaysaa geeli soo qabo talabaadna waxa weeye mangalool iyo geelu meeygaag kama maarmo meel uu ku og yahay waa u muuda mangalool iyo geelu meeygaag kama maarmo meel uu ku og yahay waa u muuda ereygaas saanad ugu qaldamin waaba lagu sheegay waxa la guuri waa u dhuntaa baa loo jeedaa bal hadaba fariin labadaasi sharaxo hadii laga weydiin lahaa imtixaanka lagu soo dir lahaa wixii aad oran lahayd oo qoran baad soo dhigaysaa hadii Ilaahay yiraahdo de khayr insha Allah guul baan idin rajaynayaa waan isku soo noqon doonaa inta hawlahan socdaan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh